kulanti waxaan wanaagsan daawada idin lahaan tiim meel kasto joogtaan kula soo dhawaada barnaamij gaar ah oo habeenimada caawa in ku falanqeyn doono faa'iidooyinka iyo waliba dhibaatooyinka ay leeyihiin qurba joogtu waa maxay qurba joog se waa maxay qulqul joog se maxaa faa'iido aan ba khasaare ah ay ku soo kordhiyeen qurba joogta dalka dib ugu soo laabanaysa waa mowduucyada habeenimada caawa ah aynu barnaamij ku falanqeyn doono hadda mowduuca ugu horeeya habeen kale aan ku hadlayna waa shaqada gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geel waxaad nooga warbixisaa maxay shaqaalaha iyo waliba adigoo ka xogala bal een hawlaha shaqaalaha qurba joogta iyo waliba adigoo ee qurba joogta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو رين برنامج كذا دي هي شيء سيك قيم قراش أبو سلام يا هي بحد يونيفرسال تي في هذا نقصه ده وادي سواش شغال هدول د كنت مركز رجع شغال ده وبلارن تنا جوا حمسول كا شغال هدول د يو يقيف تيسا شغال هدول د وقار ضربا بحنتا ذيك دول دني ماذا سلام مركانا سايو بحنا ذيك خوفن وحلا صامر يعني نظام ده فرن أو لوتر تنسيو سلام مركانا واحد جوده هينو صقلا شغاله كصاب حي een hanaan hufan oo dahrugan sida ay noo qorsheysan ama hore u qabsoon jirtay een inta markay inuu jiraano qulqul jooga iyo qulqul jooga hay'adda shaqaalaha dawladdu ma leh kala xadeynta iyo kala saarida cid tartanka galaysa wax muhiim ah muwaadin Soomaaliland reenuyu waad hay een fadhiye waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkani waxa kamid tahay ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa een muddo laba sano ah ka hor ayay qalin jabisay ilaa hadda shaqo ma hesha markan eego sameeyay shaqada anigu weeno man helin shaqo muddo laba sano aan ka soo maqnaa jaamacadii taasi ka mid tahay caqabadaha dalka yaala oo ay ka mid tahay waxa ay shaqo la'aan ka baahsan waddanka ku jirta taasi uu jirin cadaalad loo karnaa lagu soo xulanay shaqaalaha dawladda laana imika lagu soo shalay Chris Panahay marka la eego positionkeygu taas oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada taasina waxa jooga dad aan ku munaasib ahayn waa tahay marka adiga saameyn ma kugu yeelatay amba mise maxaad u aaneynaysaa in aad ilaa iyo muddo laba sano shaqo heli weydid waxaan u aaneynayaa dawladda because of waxaan jirin in qofku ku shaqeeyo fiilkii uu bartay oo dadkeena dhan baa ku shaqeynaya wada in direct qofkii fiilkii uu bartay ku shaqeynaya xadarka saameyn engineer oo ku shaqeynaya management waxa xadarka social worker ku shaqeynaya fiil kale marka waxa ay in qof walba uu ku shaqeeyo fiilkiisi oo maartay marka si nidaamki uu marka dadka shaqeynaya ma qurba joogtay mise waa dadkii wadanka joogay meel qurba joog buu bedenhi sad ka wadan ku shaqeeyaa en way hay Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed laftiisu wuxuu ka mid yahay ardayda ka qalin jabisay laba sano ka hor jaamacadaha dalka ku yaal en adiga laftada Cabdiraxmaan en shaqada aad sababahaad u heli weeyay maxaad ku sameeyaysaa waxa weeyaan asbaabta shaqadan nagu kaliftay inaan u heli weeyna ama filkan ku shaqeyn weeyna waxay tahay dawladdu oo ka gaabisay inay shaqo siin weydo shaqaalihii u soo baxay wadankiisa ha ahaato dhalinyartii u soo baxday ee jaamacadeeda ka soo baxday ee gudaheeda wadanka gudihiisa ka soo baxday waxaa laga doorbidayaa oo ahamiyadda la siinayaa nin ka yimiday dalka dibadiisa waxaa markasta ahamiyadda la siinayaa la xoojinayaa oo gargaar iyo garab la siinayaa nin qurba jooga ininkii maanta shalay taariibay maanta waxa lagu casuumayaa isagoo saaxiibka ahaa oo shalay halka wax ku wada cunaysin waxa lagu casuumayaa isagoo qurba jooga adiga waxaad tagaysaa xagga hoose taana waxaa keentay oo ka kaabisay waa dawladda asbaabtan shaqadu heli weynayna waa sidaa daradeed way yahay Cabdiraxmaan iyo waliba Fadhiya halkan waxay noo fadhiyay gudoomiyaha ee shaqaalaha labaduba waxay saareen in dawladdu ay sabab u tahay shaqo la'aanta ay u heli waayeen oo laga doorbiday qurba joogta arintaasi ka war bismillaahir rahmaanir rahiim walaal labaduba aad bay u mahadsan yihiin su'aasha muhiimka waxa weeye ilaa imika shaqada dawladdu ma gaadhay heer qurba joog soo xiseeyo oo kaalmaha dawladda ee middle management-ka inay qabtaan walga yaaba shaqadu saddex qaybood bay u kala baxday qaybna waa qaybta sare oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulada sare oo magacowga madaxweynaha ku yimaada inna waa middle level management ka ma ku wadhaxo waxa ugu sareeya A iyo B iyo C iyo D mushaaraadkooda iyo sharaftooda iyo xasaanadooda iyo xoolahooda waxa su'aalaha miyi gaadhay heer inta qurba joog inoo soo dhoofo oo ka shaqeeya wasaaradaheennu oo $100 iyo $200 wax ku siman inta ku qancaa inoo la shaqeeyo haddii inuu taa gaadhno waxaan isleeyahay shaqadii dawladdu marka korbay u kacdayo haddii mareykan ingiriiska looga soo dhaafo shaqada dawladda la qabto oo middle level management waxaan isleeyahay waa dareen u baahan inaynu si caadi ah isku faaqidno hoos u galne anigu intaan xog tahayo wali shaqada dawladdu ma gaarin heer ay qurbo joog inta uu soo dhaafo aw qabtay wali malaha ma gaarin maan isleeyahay waa tahay Cabdikariin Axmed Mooge wasiirka xogeenkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka sidee baad u aragtaa khasaaraha amba faa'iidooyinka marka laga hadlayo dhanka shaqada ee qurbo joogtu ay ku yeelatay wadanka
أديت بوما سنتين أنا واحد سلاح هاي يعني جو دهرنتي لبلا بس ببرديجي هناك يو دباتوينكا تقول قرب تشوف جاي كلي سومالي لان مركز لكن سؤال شو هيكون سبسنت هاي وشقدو كلية واحد سلاح هاي سومالي لان دت كي أيوب بعند وما يسون قن سومالي واحد أيوب بعند دت دخاتير واحد أيوب بعند قوي هالنوع شام عادين وحكر دجا واحد أيوب بعند دت حرفلة وصنع هذا سيدا قرحين تي بالانت قريها أو كلا يمكن سوق السوق بنابوها نوان عربة باهيستا سما الله هدي دت كي دي قربها كم غناء يا بالك وش يجني هدي يوصل نقول عين يجو حرفة دي يو علم جاي كسب برتين ودمض يروح تي لسه نقول عين ميل بنام بي رنتي أود لهاين ودكتي نو دت كي نمان تحنون كإنديا يو ملفك فوق بيوت تري أنا دقاري رهيسن وكعب حياة مركز دت كي دخاتير تها سما الله نوبه هني دياس براها قرب تشوق هم يوصل نقول سما الله هك مشكلة تلا وحوي يوم حصل نقول يا dad aqoontii ay lahaayeen aanay ahayn aqoontii Soomaaliland u baahnayd waxay qortaan shaqooyinka reemka hay'adaha project managers iyo program managers waxa dadka codsada waxay u badiin dad qurbaha ka yimi waana shaqooyin yar oo iska fudud ardaydina jaamacadaha ka baxa safarxiyo kale ay qaban kari lahaayeen runtii dadu fursato imi kumbaniyada dadu fursato hay'adaha caalamiga dadka soo buuxii waa dad markaas runtii ka soo noqonaya Europe waxaanay ahayd in la isu dheelitiro uun Soomaaliland dadka u baahan tahay iyo dadka imka soo noqonaya way Cabdi Raxmi Magawal ku salaama doona Maxamed Cali Bile waa aqoonyahan ka tirsan xisbiga muxaafidka kulmiye sanado fara badan ka soo shaqeeyay wadamo fara badan oo caalamka in Maxamed maxaa kaaga baxay hadalka Cabdi Kareem bismillaahir rahmaanir rahiim anigu waxa rumaysaday shaqlaantu waa wax baahsan wadanka ku jira waana siyaasada isbeddelay sagaashka ka horna dawladda loo shaqeyn jir waxa hadda ka dambeeyay dawladda wax badan gacanta kuma hayso marka siyaasadaasi istaraatiijiyadii lagu bedel lahaana meel lama dhigin saasa shaqalaan badan uu jirta qurbajooga waan qabaa dad badan qurbajooga wadanka ku soo noqday laga yaabay inay shaqooyin qaateen oo dadkii wadanka hore u sii joogay ay ama ka cadoodeen laakiin carada waa maqlowda kufay ayaa anagu qabaa oo marka uu qofku ay dhibaato haysato kulli carada cid uu kula dhaca marka qurbajooga dadka carada lagula dhacay bay ka mid yihiin laakiin waxaan qabaa qurbajooga wax badan oo kala wanaagsan bay qabteen oo aynaan iskaan dadri karin dalkan imka dhismihiisa oo kale sida loo dhisay iyo hantidii soo geliyeen iyo special xagga ganacsiga xoog bay uga qayb qaateen wax badan bay soo dhiseen laakiin waxa ay meelaha yar yar ka muuqdaan meelo yar dhadhan leh ayay qurbajoog yar buuxiyeen ama hay'adaha u shaqeeya sida Cabdi Kareem sheegay ama meelaha siyaasadaha marka meelaha saaxad iyo goor dad muuqda weeyo dadkii oo cadeysan oo dhalinyaradii oo cadeysan oo bilaash shaqeeya haddii goor kula ku faaneeyeen qurbajoog ba fursadeedii qaatay waatahay in Saciid baan u yeeri lahaa oo marti khaas ah caawayno ah waatahay in Saciid waxa ku soo dhaweynaya barnaamijkani waxaad ka mid tahay qurbajooga wadanka dib ugu soo laatay ilaa 2008 ay wadanka joogtay muddada 10 sano gaaraysa wadanka joogtay maxay idin qabsomay horumar ah mahadsanid waxyaabaha qabsomay horta aad u farabadan yihiin laakiin waxa muhiim ah marka hore in la ogaado marka laga hadlayo qurbajoogta waa noocyo badan yihiin waxaan ku soo noqdaan qaabab kala duwan qaar shaqooyin bay u soo noqdaan ayaga shaqooyinkoodii watay yimaadaan oo ganacsi iyo business iyo investment ay sameeyaan qaar aqoon bay la soo noqdaan oo aqoontoodii ayay gudbinayaan kuwa wadankoodii bay u soo noqdeen oo ay deegaan ahaan ugu soo noqdeen qaar waxaa jira ayaguna hay'ado u shaqeynayay caalamka ah oo shaqooyinkoodii isku dayayna halkan u soo raraan anigu ka waxaan ka mid ah hay'ada ay umtaa aan u shaqeynayay 12 sanadood ee wadanka Finland baan ka imid basekiguna waa xagga marka shaqada aad wadanka aan ka qabanno wadanka marka hadaan u soo dhaadhac waxa weeyaan dad aqoon yahanna ah oo inta badan caafimaadka bartay ayaan wadanka keenay programkaas waxa la yiraahdaa Mida Finsom runtii raagisay iyo Soomaaliland aad ayay ula socdaan mashruucaasi dhaqtarkan weyn ee Hargeysa Group Hospital ayay ka howlgaleen 2008-kii ayaan la bilaabay runtii markaan imanaynaa deeswada ka garanaysaayo ariga iyo iska meel ari daaqo ahaa haddana waxaan arkaysan crowdka iyo sida uu service provider buuxa u noqday dadka soo noqday marka full reintegration ay sameeyeen even waxay sameeyeen role kale qaateen oo invest ay u wareegeen dad hadda noqonayaan ma aha marka faa'iidooyinka la taaban karo oo mashruucan uu leeyahay waxa ka mid ah qurbajoogta noocan soo celin inay yihiin qaabka uu ku soo noqday hadda sidii barnaamijka aad ku arkaysay fadhxiye iyo waliba inaan ka kaleba waxa ay dhaliilayeen qurbajoogta oo ilaayeen shaqooyinkii wadanka aan anagu qaban lahayn ay ku soo duuleen tan waxaad kaga jawaabi lahayd runtii taa waxay u baahan tahay daraasaad in la sameeyo oo hay'adaha ku macnaha sida wasaaradda shaqada oo kale ama qorsheynta ayaga horta sameyn kara wixii survey ah oo loo baahdo haddii xaqiiq tahay laakiin intaan ogahay shaqooyinka
sida mar dhawayna uu ka dhawaajiyay een agaasimaha agdoomiyaha een qurbi joogta uu soo noqonayso $102 oo shaqooyinka hadii dowliga qaadanaysa runtii ma arag laakiin inta badan een waxay yimaadaan manager ahaan ama position ka waweyn ay qaataan iyo inta badan siyaasada kore taana waxa way waxyaabo runtii ayada laftigeedu faa'iido noqon karto oo ninka siyaasiga ah oo wasaarad ama agaasimo guud ka noqonayo contact uu leeyahay international community ayuu ku xiran yahay waddanka uu ka yimid ayaa laga yaabaa inuu ku soo xiro waddankii waxaan u arkaa inay waxyaabo far badan ayuu laftigooda qabtaan but still waxa weeye in la daraasadeeyo inta badan een sababtoo ah een qurbi joog horta waxaan u arkaa anigu waa dad reer Soomaaliland jira oo een duruftu geysay meel qurbaha een advantage way yeesheen way heleen qaar badanna way ka faa'iideysteen qaar badanna kama faa'iideysan advantage-kii oo waxbarasho iyo xirfado inay maxaan ku raadaa yeeshaan aanay u suuragelin dadkii reer Soomaaliland joogay een marka een anigu waxaan arkaa horta guud ahaan marka aad eegto shaqadii ka hadlinay maxaan ku raadaa een qofka joogta shaqada een xagga shaqada een waxaan qabaa een inay yihiin resource aan u baahanahay haddayna inagu qaadan karo weynana mujtamacyo kala qaadanaya ninka dhakhtarka ama injineerka ama farsamo yaqaanka ama maxaan ku raadaa lawyerka ama een maxaan ku leeyahay meel dibadda wax ku bartay een investmentka id kala gelisay een hadduu inoo soo noqdo isagoo investment la geliyey oo qaaliyaabuu inoo soo noqonayaa een wax badanna een maxaan ku leeyahay mujtamacu ku soo kulanayaa waa tahay xildhibaan aad baad umaadsantahay een marka aynu ka hadlayno dhanka shaqada oo kaleeto qurbajoogta waddanka bay imanaysaa dhalinyartiina waxay leeyihiin qurbajoogta wayna ciriiriyeen oo booska anagu qaban lahayn bay qabanayaan miyaana taasi dhiirigelin u noqonayn in dhalinyarada waddanka joogtay ay iyagu ku doodi door bidan inay waddanka ka tagaan marka opportunitiesku yar yihiin scarce yihiin maxaan ku raahdaa dadkuna baahiduna ay aad u badan tahay waa la istuhumiyaa cidiba cid bay ku tumaysaa waxaan qabaa in problemka ugu weyn uu yahay systemka shaqada shaqa qorista systemka shaqa qoristu inuu ku dhisnaado noqdo system transparent maxaan ku rahdaa merit ku dhisan aan ku dhisnayn gacan qabasho iyo maxaan ku rahdaa iyo wasto iyo waa reer hebel iyo kana hebela aanu ku dhisnayn ee loo tartamo mar haddii la tartamayo oo tartan xalaali uu jirana inanka qurbajooga iyo inanka maxaan ku rahdaa somalilanderka halka jooga qurbajooga labaduba waa somalilander xaq xuquuq siman bay leeyihiin hadday tartamaan oo uu tartankii ku helo waxay ka turjumaysaa inuu advantageka meesha uu wax ku bartay xildhibaan waa kuusoo laabanaya waxaa ila fadhida Fadhiye Cabdillaahi oo iyadu ka mid ah shaqaalaha IOM isla markaana iyadu ka shaqeysa in dadka qurbajoogta la soo dejiyo dalka isla markaana aqoontooda laga faa'iideysto wala nooga waran bismillaahir rahmaanir rahiim horta dhammaantiin ba waan idin salaamayaa marti sharafta meesha joogtay TV Universal waana idin ku mahadsantihiin runtii in barnaamij noocan oo kale aad soo bandhigtaan saddexdii sano ee ugu dambeeyay waxaan ka shaqeynayay xafiiska IOM-ta waxaana ka shaqeynayaa mashruuca qaabilsan MIDA oo loo soo gaabiyay Migration for Development in Africa. Runtii mashruuca waxa dowlado kala duwan ba fangareynaysay. Dowladahaasina waxay ku fangareynaysay in ay dadkii aqoonyahanka ahaa ama expertka ahaa hadday cilmi noqoto, hadday experience noqoto, hadday maxaan ku yiraahdaa garaadba noqoto,
in wadanka dib loogu soo celiyo taas oo lagu saleeyay baahida wadanka ka taagan institution kasto oo wadanku leeyahay isaga soo codsanaya qofka consultantka u baahan yahay anaga oo IMna waxa waajibkeenu yahay maadaama aan fundkii hayno in qofka loo baahan yahay ee institution ka shaqeyn laha oo allocate kareyno qofka marka wadanka la keenayo een waxa lagu saleeynaya een credentialkiisa aqoontiisa oo si fiican inta looga soo baaray la soo hubsaday wadanka la keeno marka wadanka la keenana waxa laga hubsanayaa oo kale in shaqadii ay institutionku eegmaday inuu qabto anagu ayaana waxa ay waajibkeenu yahay inaan follow up kareyno shaqadii loo eegmaday ma ka soo baxay qofkaasi hadda ma ka soo baxay waa fadhiin een qurba joogta waa maxay shaqada qurba joogto ay qabanayaan yaani qaban karin dadka qurba joogti macnaha shaqada laga hadlayo walaal ma aha ma qaban karaan ujeedada dadkan loo keenayo waa consultant waa expert waxa uu ku soo gudbinayaa cilmiga waxa uu ku soo bartay aqoonta iyo experience waxa uu ku soo bartay ayuu qofka dhalinyarta ee wadanka jooga ayuu ku gudbinayaa gaarsiinayaa isaguna uu laaban haduu doono wadankiisa gudub ugu noqon haduu doono uu joogi laakiin ujeedada qofkan loo keenay waa institutionka inuu kor u soo kiciyo dadkii ama resourceskii wadanka markii horeba sii joogayna cilmiga intuu u gudbiyo gaarsiiyo aqoontiisiyo experience-kiisiyo inuu la soo kaco oo qofkan intuu ka faa'iideysto awood u helo inuu shaqadii sida ugu wanaagsaneed u qaban karayo iyo habkii international-ka iyo standard-kii international-ka ee caalamka ka jiray inuu qofkaasi hawsha iyo shaqada loo eegmaday markii horeba isagoo loo kala inuu qaban karayo shaqada lagama qaadayo booskana lagama riixayo waxa kaliya loo jeego waa cilmi kordhis waa aqoon loo soo kordhiyo maadaama dhalinyarsi wadanka jooga ama qoyaanka wadanka jooga aan la wada gaarsiin karin in la wada dhoofiyo caalamka la geeyo exposure ay helaan anagu waxaan awood u yeelanay maanta ilaahay noo fududay in qofkii expertka kuu keeno oo wadanka kuu keeno oo aqoontii aad ka reebato adoo shaqadaadii maanta haysta positionkaagii haysta inaad u tartami karayso meelo kale caalamiya waana inoo noqotay aad baad umahadsantay waa ku soo noqon doonaa haddaad soo qaadato jaamacadihiina jaamacad qudhaata oo laba qof oo PhD d haysta ay joogaan ma jirta Soomaaliland inta ogaalkayga waxa laga yaabaa imika dadaal bay ku jiraan jaamacaduhu laakiin marbaa jirtay inankii first degreega shahaadada koowaad haystay oo macalinka ahaa jaamacadda magaciisuna professor ahaa waxa qofka soo raacay waxa qofka shahaadada labaad haystaa dawaynu u baahanahay dadkeenii qurba joog ahaa ee takhasusaadka sameeyey ee dhakhaatiirta ah ee PhD-yada haysta inay Soomaaliland ku soo noqdaan waynu u baahanahay kuwa skillerka ee xirfadda leh ee Soomaaliland inala dhisa kara in waa dal dib loo dhisayo in sidii la soo celiyo mushkiladda ina haysta Soomaaliland wax weeye meel 3 milyan iyo bar qof ay joogaan oo shaqala'aantu ay gaadhay halkii ugu sarreysay in la yiraahdo dad baa la soo celinaya fursada ku heli karaya wadamada ka yimaadeen mushkilad kale haddana iyaduna jirta haddaad eegto dai mashruuc ay imkaay wado ee lagu codsado dadku ay business plan iska iyo intay mashruucyada ku qortaan ay ku ablaagraan ma World Bank Somaliland Business Fund la odhan jiray haddaad eegto mashruucyada dadka qorta dhammaantood waa dad qurba jooga dhalinyaradii jaamacadda Hargeysa iyo Amuud ka baxday iyo Soolma dhammaantood grant ka wax laga yaabaa inaanu mid ka mid helin horna codka waa nuu qaadno waxaanu dhihi dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa lacagta qayb ka mid ah ha loogu talagalo oo shuruudaha faraha badan ee loo taxay ee qofka qurba jooguuni buuxin karayo ha laga saaro meesha Soomaaliland waxaan isla waxa qaldani waxa weeye aqoontu way taalaa Soomaaliland managers uma baahna Soomaaliland scientists bay u baahan yihiin dad aqoonta aan suuqa Soomaaliland oo limba loo baahan yihiin la soo celiyo laakiin haddii dadka soo noqonaya iyagoo marar ay soo noqdaan oo fursadahana ay Soomaaliland ka dhex abuurtaan taas waa tii Soomaaliland wax yeelisa waxaan doonaynaa qofkayga waan jecelahay inuu soo noqdo isagoo fursad sida ama uu sida capitalkii iyo lacagtii uu shaqada ku abuuran lahaa shaqana ku abuuri lahaa ama sida aqoontii Soomaaliland waan ku soo noqonayaa waxaan siinayaa Jamaal isaga lafti Jamaal maxaa kaaga baxay waad maqlaysay dooda maxaa kaaga baxay dooda bismillaah horta runtii waa doodaad u qiimo badan oo ah had iyo jeeraale doodaha bulshooyinka had iyo jeeraale bulsho kasta adduunka jirta waxa jira doodo dhex yaala waana mid ka mid ah doodaha dhex yaala oo bulshooyinka adduunka marka laga hadlo xagga shaqada raa ka mid ah baa taabtay oo maxamed oo kale ay taabteen taariikhda waddanka haddii dib loogu noqdo waxaa jiray xilli dheer bay waddankan shaqalaa xilli dheerna dibaddeenu u dhoofi jiray waxaa ka mid ah siimaanada oo kale siimaanadu muddo dheer bay siimaanku ka shaqaysan jiray ingiriiska dibadda hamna yarana sidare han lahad ingiriis ku sheeri ilaahay ugu sheeri ilaahay oo la shaqaysanina marka bulshooyin kale sidax galan horti faa'iido u tahay yaan loo qaadin qurbajoy qulqulto isla xgalka bulshooyinka faa'iido badan buu keenaa
تصالح وحوى هرجيز سوى لسنتي ما تعاد دول لسنتي مركي عاصمة نقطة سوى مال دتك نسوى ديمي مركز تلحق لك بسوي على بسن تاسو غضب غضب كله بعد وحلا يده هذا وح وح يدوب حين مركز يسونا اتشن على ياسو محمد الله بده بشيء ولا دنيرو بدون تيرو تدواتناتك يو سيدتناتك يو سنو كله يتهجني ده أول أو هاي سبب إنك صوب حين على اتشن على هيو ينو دب حبله كقادر وح صور بوح تري وأنا وحيا وحلا فريكشن أما يسحق بالشهود يعني مقارنة سب مركي وحير تران ليسكو يريد وحير أنت بدل ودك إن رصاص كويرة ولي هو كويرة إمك هذا واحد صاب حضي يدو بالشهود كريسو ببلش وكريو يدو دجال ذيك بعد على يرب بدن على ثور على يرب يلا كل من حلي وحبر شهود ودك هوس أي هوسيسو محل هذا شقوق كراي هوسيان بالشهودنا دكان هاريس بديشي ودجال كوينو واحد أنت وحكت دنا دكان هبل يصير بدري كواس أمريكا واحد كين يعني يعني إسبرع بدي بدر حاجة جور كنا دينو هل قدر بقدر لها محل هذا حاجة بشام عده شام عده هقول له ده أردت شام عده كقلين شبيسي ورتو وحى عانا إن شام عده كقلين شبيسي معنيه ما بقولك بقول شقيش لكن ويفضل سنة شقيش أمريكا إنه قف شقاس ما يستاهل ما هو وح دب كينية ما تكلوا وحى إن شام عده ودك كوك واجبة إلا سمايو وح برشكوها بوندل باهدا دلك تعالى ما هي نقول إنها دكتور بيم دبده وجبها إنه كلي هاي ماتو لكن إن لغو سلعي وح برشيدني إنه بهيدين. عاد بالما سنت هاي. وهاي الحمد لله هذا وح السود ووقت جي حاجة. قرب تشوف إنه أنت فربضن وح إيمادان مقالوين كما بدل كي أنت إيمادان وقت جا وح دعقول فربضن أما بحبلها نو تامين ماذا وقت جا سيقول سير. وتعي إن ورهم تعب الشيدو إن إن ماذا وكلية ودك كم جور سدان وح تيرها بلا تبدأ هوجي ماذا سيو جور سدان ماذا ودك تشوقة إن نوع أي يدنا برامشكا إن قال غير جلسة نوع سدا بدو على التمر كذا ركتيد إن أريمها جور قرب تشوقة يقل قل تشوقة حمد ويش التاولة إن سدا عبدها بصوص هيجي هاد حاجة جيب بصوص صعبة قالوا إن بدن بوصه كم حرنا يعني هبدأ بدن هرجيسي يقل بلا السماع لا نضرب كص حرجلي يعني إنما بدن بان قبا أنا قرب شوكت وأنا للسنة حلا إن كمريكن كي منا يا أما لندن كي منا يا أما يوروب كي منا يا أما إسرائيل كي منا يا إنت سواق توصل دحكون دولار أما سدحيت ما كون دولار دانا ينو كده ما شاء الله ده يعني ده كون نالا ينو كبر كسو قرص ده واحد صالح ستة إن كبر ده هرقي سو شوكت أمين إن كبر ما شوكت أمين إن كشوكت بر أمين إن تبربر شوكت أمين إن كعرقابة شوكت أمين إن تصور شوكت mid kasta bad deegan ka wajooga qof buu ku haystaa isleeyahay malaha tanba buu ku wanaagsan ama kanba ku wanaagsan inaad nolosha la wadaagto inta ku soo socota in ka nolosha khalkhalinaya ugu wuxuu yahay qabad ku soo biirtay bulshada aynu ku noolahay iyo xaaladda inta badan aynu aragno wadayltaasi ku soo biirtay qurb joogta ku soo laabanaysa in sidoo kale dhibaatooyinka inta badan ay horseedaan waxa kamid ayaguna dhaqanka ina kamreekan deeku xaga guurka inuu ka hadlo kaal ha dhaqanka kale ay soo gali karta wayna kamreekan ku koray isku dhaqan ma nihi waxa laga yaabaa inuu ku arkay nolol high level oo nolosheedu wanaagsan tahay oo muddadii uu noolaa bimaana yar isku noolaa baan ka wadaay lacag meesha u taalay oo waxa raayntii uu guursanay haday high level ka kulan noolaa tamaxa dhacaya meena wax wanaagsan tahay taas waa option u taala gabdha oo iyagaaba la isu jiraa mararka qaar caqabad bay ku tahay oo inanka dahargeysu jooga haday ka doorbito ka 15,000 dollar ee ka imanaya mareekan ama australia ama asia ama wadamada kale haday ka doorbito iyada option u taala walaa qabar ragay inay iga xadhoon weeyin inaga badan yihiin ma filayaa in ayagu naga shaxshax badan waayda hadii hal dooro lagu gu soo shibay abduhaab oo aan ka dhaxgale in telefoonka 10 doorna habeenka soo loo soo diray gabadha kuli waa laga wad badanaya way nimc ku soo noqdo in fuad laftiisii wuxuu kamid qurb joogta in hada dadka ku soo noqotay isagu halka joog fuad maxaa kaaga baxay hadalkan nimcay dhalashayna qurb joogta leela tasna ku maqnaa qurbaha aan ku noola in antana waxay ka dhawaajisay in لما قفوا اسكو مجالة وشيكو سعوتي انو وصابو نغض قفك قرب جوجة انو كالدن تعالى شيكا دي تاسنا ما اهمد لو ايذين كردتك قرب جوجة وحان سأمسنا شخصيا ان ملع مركي نغضو حبلها ان اي ايابو ايابو ميالك لا يهولك لا يشيكوين كالو سعوتو اي اركان لكل ما نغض قرب جوجة ودن كسو نغضي ان ايسكي اللاوانتي ayadan qasabna looga dhigin marka wax lagu eedeeyo dadka ama ragga qurb jooga ah ama idan dumarka qurb jooga ah ma arko eedaha kale waxa jira ah in ragga qurb joogta markay wadanka yimaadaan ay bahablaha u guursadaan labada bilood ee wadanka ay joogan inay gabadhaasi la noolaadaan kadibna ay noqdaan oo ay suban noqwaayeen qaar kood waxaan markaati u ahaa u soo joogay
شيكوين بدن أو كدا يوروب رك بدن أنقرنا شخصيا أنقرنا ودوم رسول قرصي سوماليا سوماليان ماشي دون أنت سومالي دكانت هاي مركي دوم كاسي مادين واحد عادي إن إسبدل وين ودوم ركي كويمد أو إكمل تهاي وحن لي راهدو محلي هذا إيشك حرني ماذا دمر كي ليهن قربها كليهن أو كله يدو كحرني يتقف كله أو ودن كي جوجا أو كتسو دنجاري سيكون مل مريسي إن نكاسو كحيو مركي تكتنا أي دلبني سي إن لفرو متقانسي نكاس أي ودعوت وحياة بدنا نصع سبوي جرا محل علي بلاقوي محل حاكا رب حي يعني هذا الكاس أرت ميت بشرتو أرنكو دقالو وقدم بين تكوير وريقية مركز دمك تاريخ دبر رعده حلي بس سيمان كقفك الله أما بد مريم كودن كاي سنتر بقول ده واحد بدك يدو فيه وحوق عشلة كسوة هلاي مركز دمنا شنالة بدلي شنالو مش يوم هذا يسقى قب سنتر يودي العق مرته وحوق العق عشرته قفك قرب تشوق وحوق العق وهي مركز مغال كنا كله ده وحكي مدل يران نريف وحلا جاي أبين كقروح بدي كسوة dad ka wadanka joogaabay imi ka qurux badan yihiin marka taasi kullay attraction ki ama soo jiidashadii ama gabadha adama wiilada uu kaga awood badnaanaya qofkii wadanka hore soo joogay xitaa qurba jooglaanta marka dawada gudisa la joogo sidoo kale lacag badan ayaa kullay awooduna kala badantay marka kullay awood sida awgeedna xanaaq waa ku badanayaa in la dhaliilo qurba joogta marka aqoon meelay noqonayn mar ee inaki joogay qurbaha ay halka joogay qurba joogta isagoo in intii la shaqeysanayo deeyaan dhaqaale buuran haysan markuu ina qurba joogi uu ka imaado qurbihi uu ka imaado halkan imaado miya uu ka qaaday markan dhibaato taasi hayn dowrta suuq waa badan yahay midmid haday qaadaana habla badan oo dhulki waa joogaa oo waa mid kale oo baragtay loo wareego marka in xabada laga dul ooyo ma waa hore looga soconaya caqabad waa tahay laakiin haddana waxaan ku leeyahay gabdho badan oo fiican oo taa hore laga qaaday ka qurux badan baa dhulka joogay tii calaf gooda qaaday aleed maasad ina kaasan siin doonaa عبد الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم معي وحمسة فنتي واني السلام يا مرتي شرفتا يا وحنا مهدنا قيا بهذا يونيفرسال تي في وحوراك لو رتي هرت وحنا نقول فلان رواية قاطقات واركيس الرواية قاطقات وحنا متلس إن قربها كيمي ومتلا هرت رتي لاجي وحيالة تي شروي إن قربها كيمي مركو حاجة يمي لاجي يا بنان وحين قراش قفت شو هنور بلع ما قف شرف كل أكتيسة لكن مركو هل كيمي لو قاطع قف قر ما دام وحوجاش لما هذا هيستو قف شرف له وحبله ووناكسنا معناه كوا لوكر كأجنائيين إنه شاكو جورس معناه واركيس شوية قاطقات هذا لو شو شيء سقط بك على بعض وحوي وحي كحينا يعني اللي يردي حق يدوم ربع ويا كحينا ودم ولا بروح كف أنا رنت ودا اللي يرد أنا واحد فكر كأحيان قرب تشوق السوق عليها تاجر سين لكن ذلك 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 لجسي صاروا هذا واحد سكيورتي أو يعني تهريب نعمل تشوفه ما دام ودي كين نبدي هاي ذلك كين القصة نقطة مهمة ومارك حوجي حاجة يدوم قطع اللي يريد إنه وقت وقت كلاجس صاروا مارك لجيب قطب كورا صار مارك هرك هذا ويقدر ما هذا اللي جت هيبا شغل عن تود كلاجت تهريب يو قطب كلاجات وود كقصة عشان يدك واحد قطب كيجورك مارك واحد ويا إن ذلك ود كلود دايو نقول اللي بعد هالجي سي إيمان سوا طبعاً ذات خاص فيش ما لنا وقائب إن جمع ذا. بركاني تشانس كهلا يان وين جورك ومدي تنين. لكن تشانس كده وين قاتل لكن وين أنا كسود جولين. أنا كسود جولين. وذات شيء وده كده شو جاي. أنت أصلاً هو سود الشيء. كسين أنا كلا قاتل بنا. حسن دوسة. حلو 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 قاعد. أنا حلتها هي أنت قرب جوجا. إيمانا يا هالكن سو قردونا يا. إن أنت هاي أرنت إيمانه. and وايو waxa laga yaaba qofkaas inuu soo daneeyo soo xiseenayo dalkiisi xiriirku inuu kala fogaaday baa laga yaaba xiriirkii dib soo celinayo ama gabadha noqoto gabdho rag ina maday u badan yihiin qaban gabdho ma soo noqdaan way jiraan gabdho soo iyaguna gursada hadda yimaado halka ka gursada arinta guurku أنا واقع رجل ليا رنتي، وحنوقع رجل ليا، واحد ضد كتير بقصو إنه سوولي برضه ليا هالك أكو قطعي، لكن كودي يكنش كودي يودل كودي، أيو حريد صوب ليا رنيا، وحلاقة يا بعدي، أستراليا شو جا، أما أمريكا شو جا، أما أمريكا شو جا، ضد فرق بدن وكلا شاذة بس، ده كل ما يان، وشغلة ده وده كنا يان، وشغوي وده كلا يان، ده ويو حاول يرتاح يسقى.
aan gabadha halka ay wada joogan inay si hawl yar isku gursan weyn jireen qaar badan oo agtood ruuhan sada aan ku tagay marka waxaan leeyahay la soo dhaweeyo aan qurba joogana anuu waxaan leeyahay dalkani waa dalkoodi aan waxay u soo noqonayaan waa heeso iyo xiriir ay doonayaan inay bulshadooda dib ugu wamin noqdaan yana ka bixinaa la soo dhaweeyo baan leeyahay aan marka inaan qurba joogi uu halkan imaado oo inankii aan waxba haysan uu ka guursado miyaana dhalinyarada badanaa tahriibta ee badaha iyo saxaraha marta waxay ka fikirayaan isla inuu sida inaka bari shalay ka qaaday inuu noqdo oo intu dalkii tago dib ugu soo noqdo oo isaguna halkan si kii hore loo ciseeyo loo ciseeyo horta waxaan qabaa soomaalidu waadigii maamadi waa ku noqonayaa soomaalidu waxay oran jirtay gabdhaha kuna waa haasaaweya kuna waa guursada gabdhuhu gabadh waliba intaasoo nin bay la sheekaysataa way qiyaasaysaa way eegaysaa midun bay guursanaysaa akarka gabdhuhuna dee xabada qurbajoogu dee inanka qurbajooga ay waxay doontaa ku raacday ay raacday maaha gabdhuhu way badan yihiin waxaan qabaa guurkeennu inuu yar yahayba halkan laakiin guurkeennu inuu yaraaday ma arkaa gabdhuhu kuma yaraanayaan xabada iyo labada inanka qurbajooga guursaday kuma yaraanayaan iyagana haloo duceeyo hala soo dhaweeyo maxaan ku dhahdaa dhallinyarada dalkoodii usoo guur doonaya dadkoodii soo doonaya xildhibaan guurkan qaaliyoobaad iminka ka hadlaysid miyaan la odhan karin sabab waxaa u ah qurba joogta waddanka dib ugu soo laabanaysaa oo inan weliba waxa ay ku tashanaysaa in ay guursato inaan dhaqaale haysto dibadda ka imanaya iyadoo ka doorbidaysa kii waddanka jooga dhaqaalihiisa hooseeyey ma qabo horta qurba joog horta inay ka dhaqaale badan yihiin maxaan ku dhahdaa dadka halka jooga ma qabo waxaan qabaa dad badan oo halkan jooga oo shaqaystay ayaa ka dhaqaale badan lacagta halkan lagu sameeyo laguma samayn karo maxaan ku dhahaa ingiriiska sweden norway finland europe anigu xaggaana waan joog jiray way adag tahay lacagta halkan lagu sameeyo ama business ah laga sameeyo ama mashaariic kale laga sameeyo laga sameeya way adagtay in xaggaa laga sameeyo cabdikariin ayaan siin doonaa bal siduu u arko doodan iminka ku saabsan guurka walaahi runtii horta dee arrinta waa isxulasho oo laba qofbaa dee isku qancayo isjeclaanayo oo waa arrimo go-aanoo aan bulshada u oolino laba qof ka dhexeeya marka an waxaan qabaa su-aashaaba iska faduulaba in dadkiiba la weydiiye maaha maya aniga qofka ii noqda ama anuu qofkan u noqdo ama australia ha ka timaado ama hargeysa ha joogto ama berbera ha ka timaada iscalmashadu waa labadeeda dhexdeeda moogtahay go-aankiina diiniyan xitaa waxaa la siiyey labadii isguursanaya ayaa la siiyey ducadiina waxaa lagu xidhay waalidkii laakiin isdoorashada hore labada qof baa leh sidii mushkilad iyo dhibaato u noqotay xildhibaan reyta dhameeyeyo dee waddankeena guurkuu yaraaday guurka in la labalaabo ayaa la doonaya somalilan dadkeedu waa dad yar ama soomaaliba dad yar baynu nahay urka iyo dadku way kala weyn way kala badanyihin marka taran baynu u baahannahay markaan waxaan qabaa dee guur walbana dhibaato way jirtaa ana waxaan qabaa arrinta guurku mushkilad saa u weyn marka qurbajoog iyo qulqulajoog noqoto ma aha wuxuun baan se ku dali lahaa labadii iscalmasho ee ummadda dhexdooda makhraati ka dhigta ee isguursada guurku waa mas-uuliyad aad u weyn inay samraan waa soco waa qof marka labada qof iscalmadaan laakiin ka hor waxaa dhici kartaa intaanad adigu ina tahay saarag inay wada socdeen bacdeen adigu si kadisa ay kula kulantay oo adigu aad halkaasi aad kala jaan qaad inankii laftiisu maa niyad jab dee miyaani markaa eeda ma yeelanayo eeda inanka qurbajooguna ma yeelanayo markaa inanta laftigeeda khiyaamada samaysa maxaa eeda doon loo saari waaya ila inantida khiyaamay samayso ninkan qurqulajoogaana shalay iyadu baa jacayl ku beeratay markii imika mid dibadda uu ka yimina iyadaa ka guurtay marka labadii qofba maxaa qurbajoog un loogula carraya caqliga wanaagsan wuxuu dhigayaa arrintaasi waa arrin unu baahan xumaantu labada dhacba way ka iman kartaa imise qof imise hablood baa tagoo la kaxeeyo de inankii kaxeeyo ku xumaada iyaguba xaggaasuun dee ka eega waayo fadxiyaasiy horta waxaan ka ambaqaadayaa un arrintaa ugu dambeysay uu sheegay cabdikariin oo arrintu ma aha walaalo sidaa uu ku idiin sheegay laba qof baa iscalmaday waa run waa laga yaabaa qofkan in sheeko hore u socotay laakiin dookhu waa ikhtiyaar waxa laga yaabaa qofkan inuu dookhaa hore ku qanci waayey waa sidaa uu sheegay xildhibaanku dee kunagu ka hadalsiyay midna wuu ka guursadaa marka
qofkii hadduu xataa guurka hore ama go'aankii hore ama taladii hore uu ka soo guuray mahama tamid lagu eedeen iyo leeyahay way qofkani hiigiisa wax la doonayaa nolol wanaagsan ma garatay wax laga yaabo ama inuu inuu doorto qof kale ama inuu inuu qof kale doorto mid lagu eedeenayna ma mid la oranayna maxaad u doortay ma mid la oranayna xataa way qualities bas qofka ku dooranaysa haddii noqoto dhaqaale haddii noqoto diin haddii noqoto akhlaaq haddii noqoto wada dhaqan wax laga yaabo qofka kale inuu xataa fikrado ka duwan ama soo jeedisa ka duwan inuu ula imido nin iyo naag baa ku qanacdo qofkaas uu ku raaco laakiin fadhiga ka hor inta ina ka hor sheekada la soo waday ee saxama miyuudada ugu dambeysa ka guuraysan xagga gurba guuraysan barka laftiisa niyad jabisa ka hor ee horta inuu niyad jabo maaha marka ugu horeysa waxaan waa calaf ilaahay baa kuu qoray qofka aad guursan doonto ama qofkaad nolosha la dhameysan doonto ma garanaysa qofka inuu niyad jabana ma aha laakiin waa inuu halka ka anbaqaado isweydiiyo sababaha aniga laga dhaqaaqay maxaa kamid ahaa maxaan maanta iska wanaajin karaya maxaan qaban karaya qualitieskayga kordhin kara ama hagaajin kara maxaan kamid noqon karaa loo dhigi karnaa iyadoon qurbo joog u iman inaan tuugin kale shakiisan si inaan kala halka joogaa inaan ka raacdo ama mid kaana mid kale ka sii raacdo sababtoo ah waxbay baaraysaa rag bay ninkeedii bay ka raad ka dhex raadinaysaa intaas oo nin qof waliba waxa wax ku qiimeynaya isagay u taalaa hadduu dhaqaale ku qiimeynayo hadduu qurux ku qiimeynayo hadduu waxbarasho ku qiimeynayo hadduu diin ku qiimeynayo hadduu dadnimo iyo dabeecad iyo saxsax iyo maxaa kuna wanaag kale ku qiimeynayo qof walba isagaa qiimeyntiisa wataa laakiin maaha inanka qurba joogaahi ma jabinayo xiriir laba qof ka dhexeeyey xiriirkaasi halkan buu ka jabaa 10 jibaar ka badan ayuu jabaa oo wiilkii gabadhu socda arkaysaa berito laba kala wiilkiina wax laga yaaba inan kala la socdo inan kala la socoto waxa weeye waa natural oo wax dabiiciya siciid ayaan siin doonaa oo kamid isaguna qurba joogta sideebaad u aragtaa arintan halkan lagu falanqaynayo oo laba qaybood loo kala baxay runtii horta waa dood aad iyo aad u macaan oo soo dhaweynayo in badan in laga dooda ay muhiim tahay laakiin doodan intii badnayd positifkeedii iyo waxyaabihii daliilihii yaraa waa la soo dejeediyey waxaan qabaa fikirka ah inaysan ahayn ishii laga doodo runtii sababtoo waa calaf waa laba qof oo is arkooday meeshu doonaa ka yimaada inankana ama inantan wadan kusoo noqonaya oo raadsanay gayaankii maajkareyn lahaa dee xuquuqdiisuu qaadanaya midna yaanaan iloobin oo mar walbaaba waa jiray in dabaqado loo kala baxsanaa hadda qurbo joogta unbaa ku soo biirtay dabaqadii hore u jiray oo waxaa jirtay xilli welina way jirtaa maalqabeenku maalqabeenka raadsan jiray ninka artistka ah ama educatedka ah uu inantiisa ama ininkiisa la doonayay family educated ah qabiil baa annaga laftageyga jira oo iska wareer kalaa isaguna mushkilad kalaa waxaasoo dhan hore u jiray hadda waxaa laga yaabaa waxaa keliya la hadal haya inay tahay un qurbo joog baa soo noqoto hablihii raacaysa laakiin bointiga aan doonaya inaan uga faa'iidaysto stagekan waxa weeye dadka muhiimsan baa jirta haddii hadda taa laga doodayo annagu qurbo joog haddaan nahay dhallinyaradii hable iyo inamaba waxay aada u guursadaan dadaan soomaali ahayn taa marka waxay keentay inaan hadda ku dhiirigelino inay dhallinyaradii waddanka u noqdaan gayaankoodii raadsadaan reintegration sameeyaan waddankoodii si ay accessna ugu yeeshaan wax badanna ay ula qabsadaan iyagoo dee soo celinayamaxaa ka leedihiin marka taa laftigeeda u baahan mogtahay ishii muhiim in laga doodaa bismillahi raxmaan raxiim horta sidaan ognahay xog walboo lagu qiyaas qaatay 10 sano ama dhowr 10 sano marbay dhacdaa oo ayna qiyaas qaadashada ka baxdaa hadda markaynu isbarbar dhigayno janaarayaashii iyo siimaanadii iyo qurbo jooga hadda jooga xogaha lagu qiimeeyo aad bay kula duwan tahay ama wadciga nololeeda iminkan uu kala jiray hadda haddaan afkan dambe ku hadla waxaa jira social media wixiiba ka duwan oo 2004 ilaa 2005 wixii ka dambeeyey la sameeyey facebook ha noqdo twitter ha noqdo arrimo kale ha noqdo oo keenaya qofku inaana cirka soo dhacbaan una imana qofka isagoo halkan joogu marka horeba doorashadiisa ama dibadda ha ka doorto ama dalkaa ka doorto klaaska nooca dadka uu doonaya hadduuba sii xushaa marka weegiisa imaanku soo dhici jiray xaafada intuu iska imaado loo odhan jiray qof meeshan joogay nin baa qurbaha ka yimida siiya hadda way ka duwanto wiilkee gabadho marka horeba dooqoog iyaga waxay ku sii salaayeenba hawadaasaa laga wada hadlaa imiko cidba isuma soo dulacday imika xogtaasi waxaan leeyahay 10 sano marbay isbedeshaa sida umadtaa lafteeda hawada waxaa jirta khiyaamo hoosta had kaga jirta taa lafteeda oo aaladan laga wixiray ama facebook waxay doontaa noqoto ayuu inaku ama gabadhu wuxuu soo dhigayaa sawir u sheegay tabajiri isaguna waaba 70 weyn arrintaas hadhow markay kulmaan yaani caqabad hayno ilaa hadhow markay tagayaan boo markuu ku arko qof 70 jira oo ilaa sheegay tabajiri markii hore way jirtaa horta runtii
isbeddel ka hawada ku yimaado qofka bilaadanka wax laga yeebay inay qiibeyntii hore markii hore hawada ka taqaanay imkay kala duwanaato waxa sameeshu ku jiray inamada marka leeyahay inta leeymidiba gabadh laga qaado oo carado oo taariibay waxaan isla taariibku u jeedada loo taariibay baynu yareynay waana yartay wiil imka gabadh dirteed iyo gabadh laga qaaday badas ugu guray ee dhibaatooyinka waaweyn dadka wax jira dalka ka saara iyo caqabado ka waaweyn waa ku cay hadii leeyahay gabadh laga qaaday dalka ugu waxaan isla anigoo runtii qiimaha aan yareynay gabadhu mar walba ay qiimo leeyihiin haddana waqti lacag badan iyo hanti badan iyo mushkilad badan gabadha laga qaaday jiray jirto hadda uu helayaa haduu u talagalin guursado guur xalaal wanaagsan uu socdo runtii qurbi joogna ka qaadmay cidna ka qaadmayse waxa ku xiran tahay ragannimadiisa hadalkiisa aad baan sadan mustafa yaan siinaya qurbi joogta waxaan ka hadlaynaa qurbi joogta qasaarahooda iyo faa'iidadooda dalka midkay u leeyahay markii saa oo tahay waxay inaan salaan kale u kala qaadno dhaqaale ahaan mar dhinac u qaadno siyaas ahaan ma faa'iido u leeyahay mise qasaare dhaqan ahaan oo kan inka ka hadlayna ah oo guurku ka mid yahay ma faa'iido u leeyahay mise khasaare u yahay imika mowduucaas markaa imika la joogo aan tul imaaday waxa weeyaan dhaqanku soo galay haayo mushkilad badan horta qurba joogta meeday waa in ayaga sukayadaysaan oo doodno idinku noo qaybiya marka waa yahay horta mushkiladda ugu weyn ee nagu sameeyeen waxa weeye qurba joogtu problemka aan taabtay bartiisa nagu tagayay waxay nagu qaali gareeyeen guurkii waxaa noo raacay waddankii oo shaqo fiican lahayn siday gabdhahaas ka hadlayeen waa yahay haddii waaye guurka aad nagu qaali garaysay ama adigu xalaal ku soo hel ama xaaraan ku soo hel ama de qofku suu doonaba ha ku soo hel qurbaha sheekooyin badan baa laga keenaa laakiin horta kow guurkii bay nagu qaali gareeyeen kow muhiim ma aha inaan taabto laakiin sukaansi aan sharciga waafaqsanayn tusaale ahaan oo kale dee annagu dhukanshadu waa naga xaaraa tusaale ahaan oo kale barteeda anagu tago annagoo gabadha marka xilli waagii hore la shukaansanayay soomaalida inankuna geed buu dhinacaashi ka soo istaagi jiray inantuna dhinacale ka soo istaagi jirtay marka waxa weeye qaabkaas iyo ahaa shukaansiga ya waqtiga ayaa bedelay qurba joogta bedeshadee dhaqan cusub loo la yimi okay mustafa u jawaabaya insha allah horta 27 sano aanu wadan ka maqnaa helsinkan degana dhaqanka dhaqaalaha horta tiisu waa gooni oo hore loo sheegay halkan waa joogan reach dad maalqabeeno waa israatsan karaan waana dhacdaa iyaguna dhaqaale ma wada haystaan qurbi joogto taa horta waana mid la fahmay hadda runtii oo baryahan dambe hablaha laftigood way fahmeen in qurbi joogto dhan aysan lacag aad u tiro badan wadan ay tahay un xoogaa short term assignment ay u soo baxaan laakiin tan muhiimka waxay tahay dhaqanka uu walaalkay mustafa ka dhawaajiyay anigu taa waxaan u arkaa vice versa inay tahay oo dhaqan markii laga hadlayo soomaalidii hore ahaa day tahay dee waa gooni hadda go iyo shaalkii ma xirin geed la hoostaagaana ma jiro mustafa wuxuu uga jeeday dhaqanka soo biiray iyo qurba joogta wataan isagu wuxuu soo qaaday actioniskay sameynayaan labada shaqsi ama shaqsigu miduu ka yimaado laakiin badaan macaanaynayaa diyaaradaha dusha joogaan kuu sameynayaa guri four star maxaa la hotel five star aan kuugu dhisay ayaan kuugu tumayaa dharka ugu wanaagsan baan kuu xidhayaa waxaynu kusoo tababaxaynaa maxaa la dhahaa toddobaadka waxaynu kusoo qaadanaa nairobi adsaaba wadamada adigu magaalooyinka ugu qurux badan dhaqankaasi ininka hargeysa jooga cabdiwahaab waynu isognahay ina weliba saxufiyiin baynu nahaye ma karo waxaa laga yaabaa inuu gebigiisaba ku shaqeeyo hadduu ugu bato $200 noloshiisa kariyaata ku sii gabtigarasa tahay marka qurba joogtiina xanaaqine dhaqanku tii un maahine hay cabdiraxmaan bayse ku soo noqonaya faan bismillah waxaan ka dhawaajinayaa walaalkay wuxuu sheegay in qurba joogtu ay faa'iido leeyihin had faa'iido darada guurka ay u keenan qurba joogtu weli cid u keentay ma jirto sanadkan sababtoo ah hadu midaan ku ilowno shimbirba shimbirkiisu la duulaa oo wuxuu ilaahay isku qoray dee way isku qoreen laakiinse kow maxay keeneen waxay keeneen gurigii kiradiisii waxa lagaga daynaya qurba joog habkii loo guursanayo waxa lagaga daynaya qurba joog habkii loo dhaqmiyay waxa lagaga daynaya iminka inantii waxaad arkaysaa dhisaynka u labisanayso iyo say isku lohlayso waxaad ka arkaysaa inaa habkii qurba jooga ay tahay inankii halkan joogay wuxuu isku dayayaa inankii qurba jooga joogay inuu sidiisi u labisto sidiisi u dhaqmo uu sidiisii u matalo siduu ahaa marka qurba joog maxay keeneen faa'iido daray noo keeneen tan ah lacagta laga bixinayo ama gabaati ha noqoto ama yarad ha noqoto ama guur loo dhigay xaflad loo dhigay ha noqoto qof walba iyo kartidiisa allah subxaanahu watacaala ayaa dadka wax siiya oo arsaaqda bixiya haye dhegeyso dee horta idhegeyso siduu saciid sheegayna wuxuu ka dhawaajiyey isna dhowr goor in weligeedba ilaa iminkadan aan joogno ilaa iyo intaanan dhalan ka hor
إن دبضتكو بن آدم كا ودم والبلجوجو دبقت دبقت إنجليز كا الله كديجو فيلان الله كديجو أمريكان الله كديجو إن لوكال ما ولا وليد حلبان كنا وحاسنا كده واجي إن فكرة ده دبك قرب جوج ده الله يستو إني العقل يجين أنا سل العقل يسم بدن كده مرك تاسن وإن وباهن متقن للسوشيال مرك ما أرك وح أي قرب جوج كعيان سعر برك عيان أنا جب مثلاً أنا جب مثلاً وان سكن أنا جب مثلاً واحد جرت مرك مجال هذا قالون سور كاسحرنين عا سور كده سودي أنصح حرتي لكن أنا شعر عادي ستة أصندل ستة أسروال كي إنجليز كان كسر قاتي ستة أيام مرك بعلاه تجو وعدم ولا سأينو شارك يشيء أنا إنجليز كيمت مركب ويديوام حقيقة إن برايس كان إن وحن اللي بينا مكبها النقطة أنا ما عنتها النقطة ويحدونا النقطة سدح جبار دقيسدي سدح جبار بس يمكن صار نهستانك نفتي جينا سدح جبار عشان أركتي هذا وحيد هاي إن أدخل بجوك تهاي سمعت قرن مركب ما أركب أنا وحن نيكا سومالية ده ما أنت ودين كيس كسر النقطة مش دونا كي مادة أو سو جور تجا أنتو جورسنا جميكان يو عربية ده أو صن غضب قبر ولا شيء صوم عليه وحكم ناقصن أنا ما أركو أنا وحنا هبلا قرب شوكتها ما قرته مرك هذا قن حمد إن لقوا أذني أكشولي تيفي إذن ما أنت هذا دعوة فيلين هنديو فيلين تركيو بلايو دم بيدين فرن إنترنت بيدين فرن أنا قوم وحبا بيدين كينين وندق محمد بيدين كينين إم كتيبة إن ماذا مجال ذي سروال ذي كل دكان مركان أركو إن ماذا قرب السبب من اللي بستان حبشي ذي ما له سك كينتين بيلتين يفلين هديه ما يعرفون تسوش يأكلوا دقن حما كنتن كنا كنتن ما عرفت أنا جبى مكان على قدي ومد إذا كسود شيء حمان إقتصادي كلمة كلاجية دقالهان دل كانوا بيحو كل سنة هاي وقرب شوكته وقرب شوكته اللي سوش يأكلوا وحاب بس نسا ما أنت دولة وحما ترتى شقانا ما له بقول دولارنا ما أنت عدنا وما ترى وحنو كهذا إن شقلاً تنين كهذا نور تهرجي سوب إنه كهذا لنا مركن كهذا لنا كما هذا لنا برعية بادية هي مالها كلاته شقاده نماها شقا حفيسون هل كدل كانوا كخل دي ماها قرب شوك ويحو كخل دي education system كدل كان قف والبو حان شرين شقا عن شرين بهم يجلو جلين يد لو جلنيا دل كانوا دقالي نو كل شيء nomadic community يدات كان معركة إن أرجع يجي ها هرميجا لكن قف ما أنت أمد يروح على رواينه حفيس كشقيان ولا حفيس لجس ودل بولو لكن دقالي دل كيرون تاها ويحو كل شيء nomadic community أما بدهن أما وحيابها الليبر كإلو بهي وحان شرينو ميس مارش باكو داعي ماشي education عان شرينيو مارك تهامي وينو ماشي عان شرينو رياليتي أهي بدهت كلوا بورا لكن أنا نفرون تسوشي أغنو والا أما هدنقا نوما هدنقا وانو ديني ميوانو زكا قرسنة دقالا نزيك يا حمد ويحمد بان زكا نتنك أرتا واحد شرينو وحيالة بدهنو تدكو كلام مغلانوني حتى تدقف كتير هذا بالعداء أي قوات كانيس قرب تشوق دقن منو كان دقن كقربها أيام كدقن كهلكن all مسواس كمد وحيكو كل دوين يهم تشرت هذا دم كقف فيسبوك كود هذا شان وين كل شيء جن هلك وتشوقو يسد الله وده هذا يسوي رد اللي سوي درسنا يو وحلقه وده رأي برشلونة يه ميسي قبضه وقبل ما قعد كهلكن شوق يك سبين شوق اسكو سبا ويا قانان مرق وحكى الله يهرت السلن وين كم ميسي نام دم بجمو يعني اسكو سبا اللي جو ذي سكن قرب تشوق وحكو ير دتك الله كلاسك حاجة دقاله marka hadda ya way ku yariin oo dad yar meel kalaas ayo iyo dad inta dhexay badayeen xaga dhaqaalaha xaga dhaqanka marka aad xun u noqoto de qol kasta way leedahay horta qol dhaqan xun oo xogaa xadka ka yara baxday laakiin marka inta average ka weegto wali anigu ma arag guri caadi ah oo qurbaha oo ilmaha yar kelmada wa ay caayda isticmaalayo waligeey ma arag mala maqal marka qof isticmaalana dhagahay wada qabsadaan carurtu halkani waa fiiska ahad ma xafada dhanka toona loo ridaya ama waada sal haya moogtay ama waada carurtii ay qurbu sax koranayaan f word buu ugu yiri hebel marka xagan dhaqanka halkan waa la qarsanayaa uu xagaasna wuxooga waa daahriya shamis laakiin waa isku mid qurbu joogse in eeda la wada saaro anigu ma qabo sanad ka hadlayso in geedo la soo dabeystay jiray weynu ka soo gudubnay laana imi ka waxa la maray dunida socialization
ميري هي بواحد بلغارك مسلي داورة واحد كستار داورة على مريا يوتيوب كي بواحد على مريا ماتري السوشياليزيشن حيث هي السوشياليزيشن البحنيمة ده مركها ما يندغن كي إسلام كل الدورية يدغن كي الصومالي ولا الوايدجي سو خد تدق ما هين خد بتشوفت إيه بس لأن يوم أمي في يوتيوب كي حتى البحنيمة ما أنتي إن عشر كفاية دستون كفاية دسنية حتى الحمام قلت له قلون كفاية دسنية ما هون يجي إن إيه دلا صار أولي راح ضو إيرن واحد كستي يقع حمي تشقدها عم بقول دليلي لكن تنقول ككم دليلي كرو لأن قفكي أمي كقفك عن ربو خويدي يوني أوجين أبغي يوني أوجين بهدان عدن دوني عن كراشة كيسن كرا برتا فيسبوك هدان ويل سومالي دوني عن كراشة كيسن كرا هدان دوني واحد دوني نحمان كتبرتو وحيقول في الإنترنت كي أيوم قربتشو كلا بقى عليه واي قلادي ندوبر كسرنا دغربها كيمي ويلش عاد قرصتاني نات هيوميليشن يبهدلات كسر ميسان حد كلا بقى أنا قرب كمان إما مدل كان شوكم بقول دشاني تأكله كارا مدل كان شوكتي هدان ويل أمين سن إني ندلين تقربتشوكتي أنا واحد باتها والله إن حاجة جوركا يسنا دودو ليسيد لغمودين ده وقصاب بحده كليه مركا قربتشو قرب كمبي سيد دقن كلا جهل يوا كانت كوه ليسون وات ما حسنت محمد علاوي أقولي هنا علاوي and فرت علاوي كيف هذه السنة كانت كان مرة ويدو حاتري لوس كلاس كادت كقربها جوجا كويا تاس وين كاديري تدك بقولك شو قدر قالها كويا ماي هل وحوقا أنت بدل ده قف قفك دعيم عشان يجي نلاش، لكن أنت يا رب بدن، وحوقا الله بدل بقول يسد حلا بقول دولار، ولا سكير وضع هلا بان كوضع، رأي هانكم مقبو، وحن صارحنا ما تكتب ما تكتب غربا، ما يوحن هي داتو، تم يا حد أنا قاعد شغلنا ويدي، أنا قاعد كشقي، كان كرينا يا عيال، يجي الجواب، تدكم حكي كشقي يعني مش غربا تيان، وحبي مصحان بقول كي وتطبعت الزمالة بارت كل عندي، وحبي مصحان بنوا واشمان من لما بصور كل جري. رك فربضن أو الصومالية أيه أنت هبل الصومالية أو الشرف يسمع ذي كرامة أو غير ما عرفت بغرضوا أنت جرسان أيه فيجتها كل كاسي مدرد سون غوايا ما ها كل كاسي واحد اللي مين سائب تاس غير كذا واحد على يوم صوان صوان أيه دونا حلبة ما هذا هبل الصومالية وقت أول مسا ما في ليه ما في ليه in 1% إني قاعد يان أنا ماذا أنت هالك يا مادين قوسي قبل كتير خصوصاً نقول هذا اللي تشيلين ده واحد personal relationship كود حميي أو متقارنة هالك نويد على فرنكو مالك استودع كويك قوسي ده وسفران فرنكو بدنيا وفري ريت قات بوسرية and لبلا كلام قلنا وسفر كران and معناه ده ما ها بخصوص وقرب تشوك و حريركي لبضو قف أبر براي سببه كلا دون بون أبر براي كرا طلبات قفكو قف اللي بباليوس بليا أنا باليوس كه حتى أد إكسبرس كنا ما جاي ما هنا مصطفى باليوس كده كل ما هو ده شير كرا ده كل ما هو ده شير كرا يعني و your own personal values and ما قبوا أنا وحن قبا and دلني يرضى أرو عروته حجوكته قربه حجوكته قربه حجوكته وعروض سفلاسيرة حلبان نوان هاي وعروض سفلاسيرة وحبرتي أخلاق له إن محمد هذا إنك يجو مساجد كمبحو إن وأنا شقيستا وأنا highly educated person وأنا شقيستا إن عروته وجرتا عروحه كان حقا كلهم طي عروحه كان كلهم طي وجرتا مجتمع أول باب ولي هاي معان كل هذا problem is كيس هي دباتوين كيس واسا حل بان وحن قبا إن أي تهاي جسمنتل أسكت تهاي دينا تلاذو إدا سا عين كاسا
وpersonal opinion كاي. ويا حلبة أضد ما صدق هاي وخصوصاً قلنا يا حلبة وحنسيدونا عبد الحكيم ووريم مدح بنان قرب تشوقنا حوقال وحدوت هاي عبد الحكيم قاب كيونو اللي هي قرب تشوقته ولكن قرب تشوقها لأنه كلية سومالي وكلية قرب تشوق معها واحد تي تود مكلا أو عالم كاه يجوبه ندكوا دي ود مكلا تجين بدك تعزيز سنة يونو اللي هي لأنه قرب تشوق. تدق عصرين تها هذه الشير واحد استعمالان مدو جيبان قاضي شقدي ذلك ملا وريجين إيشيان كان ولو صابتهن دمر كمان يقول سدين مكسر هاي اسم الدوري إنه بحياة صيرة إلى نقول ما ند ذلكين تحصل كله برتوا يقدر عروف رب بدن أو سكر سفاس السمين سام با وح بدن وثري الحيد أي شرته مرحلة سياسة دويدي سنتي بقول نقضى مرحلة سياسة دويدي سنتي بقول نقضى أدويه أنت شرتهي تذكر قحنتيجي أم با إيميغرانت كا أم با رفيجيجي هكوي ما دحالة سياسة ذات مثل قالة مثل بلشو دحالة ذيك الدنيا كميت إما كمريك الكوكر كوني يستيت بقول يستيت كيلا كوني يستقال بقول يشني لباتك وحا تجي شني لبات مليون شن تعلم يلباتك مليون وادتك قابيجي نلشودا ما أنتنا أي نقضي ودك أجوهر مثلا عالمك إن تصلح دين دلك ينبدك صنع قلنا دتك دي بدك يبي محي رات كل يهين كم عدها الشيء يعني جلس سعيد قربوه كيبي كم عدها هرجيسة قربتوك بس بي كم عدها برق قربتوك بس بي شركة لها هواوين السومالا كتير فلصوب ممكن اللي يذكر عن عبد الكريم حاجة قربتوك بها ذهب شيل عبد الرشيد ما حد سيروح نيو قربتوك شر لبلا هدول هو هواوين ماستور يماسور لبلا واحد قربها كي ما دير وحف ربضا أي بنشلي لكسو كردين وحلاقة يا بخلاص ده دين تشرب لكن إن إنه ده كيف فوقينه أنت نسول ده ولا هاي؟ فاتح إن عبد الكريم يا سين دونا. أنو إن ورالك وحن بدك كإن ما ها بدك رئيس مالي لاني أربعهن تصدى يجا أيو هو أركيان واحد ليه لقدر يقدر سرينا ما ها عبد الكريم حمديد إنا أو سعيد خضر أمبارسدر عبد الغادر منصور يتوس نسك كله. وناقلين وكوان وكان لينو وحيلي مادين يجو سيدا وحي فرصتك أبورين لكن حقيقة نطلع طوان كسنة واني مهتسينه حقيقة وحوي قار كوا كتر أبدا وليمي مسكح مرن يا علول مرن يا شاب مرن ذاتك المساكين تا حضايا وقريو يوروبيو مريكين كيب سنة يعني دوي جرين كوان وكسور جدا وكوان كو هناك لي مي فرسده لي مي ما كو وحن لني قرنك سومالا ها ابال مريو او بلا شرفي هسيو وحا كلون لنهي لكن بالشكل وحا اني صور وحا كلون لنهي دتكي جيباتين وانو دوفتين ودمدا تكتين فرسده جنا سومالي لان عروتنا دو خسينا سي وداني سو وداني سيرر او صور ادو كالي او تك اخر بابينسا ودنكا جوجتو ايا نور كسمين كرتا نورش هذا كسمين سات سومالا وحكتر كرتا وحن سلي أناجو لبلا الريموت أوباهن إن لي سوافي شو حويانو دل كاني حلي جنو يمكو كتشرو شني الله واتن سنود بلا قنسي وده جنو حلو بهاي هي دت كي كون ولا إن نور لاسمين إن شق لاسمين أقوان تقل دن تاي السوق سومالا أوباهنين إلا صحيح أوباهن تا حتى دولة دي نصح الحيد عد وريسي أدا وخسي political corruption خو سميسي yes probably لكن قربتشو قيمة له أو شرف له أو دو ونعكسن أو universal TV قاعد يملكي له ده فرحان هون cable TV قاله ده قيمة له شرف له بعد كده وانو أقنصن وانو شرفنا كوا قارنا دبي بقى قارنا يبون كده دبي بقى كده ده كوا أنا هلا قال الله يجزاه فحية إن هذا الكلام عبد الكريم يا هذا الكلام مصطفي هذا الكلام معه إن دول الرموت بقى يجيب حي وصدح الرموت أرندك هو بعد إن وحلا وحن وأرك هرنتي إن لسك إن رحيريو حاضر حاضر كأي تاجن ما أنت وحلا واحد لا إن قربتشوكتو دقالها أما دقاله يقول كأي كرأك عيان وحنا أركي وين تبضن الله كلا وبضن كورش مالنا ودافين
oo maxan ku jiraahda ka dhigay meherka lacag farabadan oo 300 gram oo dahab ah ma ku deeyay qurbajoogta marka kuma deeyayna wax laga yeebo qurbajoogta maanta dad badan oo kamida maanta masajidada dirixdada meherku ka dhaca wax laga yaabo meherka inantu inuu mushaf ama kitaab quraana uu noqdo ama wixii ugu yaraa maanta inaan laga bixin lahaa maanta laga bixiyo ama inantu baa ka saamaxday jirada kama badooniyo walaal cafi baadiga tahay maxan ku jiraahda even xataa yaradka iyaga baadiga dadka la siin lahaana uu yar yahay marka tayeenan ku miqyaas qaadanin oo arin ka duwan arinta labaad ee inanta nimci kaga dhawaajisay beena ku soo xirgali runa kula dhaqan waa dhaqan Soomaaliyeed qofka iimaan la'aantu ama iimaanku ku yar yahay inanta been uu sheegaya haduu yahay qulqulchoog haduu yahay qurbajoogba uu sheegaya een awalba waa la oran jiray maxaan ku jiraahdaa een wax een arooskaaga waxa kaaga dhigaya daal isaga hargeysa joogan awad baa u lahayn ama isaga dukaan yar ka shaqeeyo sheeganaya oranaya dukaanka ana iska leh ka dhacday maanta hargeysa waan la ogeyay taa arinta saddexaad ee maanta meesha taala wax laga yaabaa 10 sano ka hor wadanka inay ka dhici jirtay in inanta qofka mesela qurbaha ka imaado inuu khiyaameen karayo oo isaga oo aan waxba ka ahayn yurub lacagta yar soo qaato inuu been ugu sheego laakiin maanta thank you to the network your social media ha yidaska badan ee maxaa ku jiraada qurbaha jooga in la ogaan karo qofka history-giisa iyo background-kiisa intaanay gabadhaasi ku dhicin ama intaanu inankaasi talaabada qaadin wuxuu ogaan karaa qofka akhlaaqdiisa wuxuu ogaan karaa qofka dhaqaalihiisa wuxuu ogaan karaa qofka history-giisa marka waxaan jiclaan laha intayada wadanka jooga wal aqligeenu ma yara aqli wanaagsan waa leena maskax wanaagsan waa leenahay maanta way yar tahay walaalaha inta la siri karayo ama mustaqbalkooda lagu ciyaar karayo waana yar tahay runtii way dhici jirtay 10 sano ka hor in laga yaabo in inta loo imaado la guursado laga tago laakiin haddana waa la soo xili jiray oo ruuxalka jooga soo xili jiray ninkaasoo warqada waa lagu soo qaadayay de in waxa kale xilli baan ka dhacay taagiya xabsana waa intina xabsana ku jirtay bismillaahir rahmaanir rahiim aan wax qaba roolka markii hore laga hadlay roolka qulbajoogta guud ahaan roolka qulbajoogta inaan nahnaa bay ahayd ma ahayn inaan roolka qulbajoogta negative iyo positive noqon karaan waqti in boos xadin meel yar ka bilowno hoose anigu waxaan qabaa Soomaaliland waxay ku dhisatay effortka iyo dadaalka iyo xamaasadda iyo waxaan qabaa xaqabadka qulbajoogta ayay ku dhisantay marka laga yimaado adiga aanu doofino aan hard currency-ga ama lacagta kale ee soo gashay ee labaad kaalinta labaad soo gashay waxa weeye waa remittance-ka waa remittance-ku waxa dhaqaalaha ku socdo aan ama qof walba deefreerkiisa u soo dirayo reerkiisa iyo family-si ayaydiisa u soo diraya laakiin ayaydiisa lacagta u soo diray deef dalkay gelinaysa oo wax kaga iibsanaysa oo business-ka u soo dhaqaalaha ku koraya marka aan oo dollarkii yimiba wax lagu soo iibsanayo ganacsadeen wax ku soo iibsanaysa aan roolka labaad ee ay ciyaareen waxa weeyaan runtii inaa u fiirsateen iyo in kale mooyaane iminka aan inta taariibaysa ee dhoofaysa iyo inta soo imanaysa ee dalka soo digaysa ee business iyo ideas iyo wax la imanaysa way isku dhawdhawihiin aan inta kalena waa soo socotaa baan qabaa haddii aan halkan maxaa aanay kala kulmin waan ogahay dhalinyaro badan oo afkaaro iyo maxaan ku jiraa initiatives wata in halkan yimaadeen oo dabadna frustrate noqdeen oo dib ula noqdeen waxaa loo baahan yahay in maaha qurbajoogii noo qura cid kasta oo meel kasta ka timaada meel kasta ka timaada oo dalkeena soo degaysa oo business gelaysa ama maxaan ku jiraa xirfada kusoo kordhinaysa ama waxay nagu soo kordhinaysa inaynu soo dhaweyno dunidu waxa ay ku horumartay oo halkaa ku gaadhay waxa weeyaan waa xadaarado iyo dhaqamo iyo xirfado iyo aqoon la kala qaatay oo la shirgireeyey oo la wadaagay waynu u baahanahay qurbajoog marka wax kaleba laga yimaado dhaqan wanaagsan oo positive ah oo maxaan ku jiraa oo laga yaabo dalkeena burburay dagaalkii saameeyay 20 sanadood maxaan ku jiraa marka duruufaha dhaqaale adkaadaan dhaqanku u burburaa oo values dadku way yaraadaan in aan qabaa inay wax positive xagga dhaqanka u soo kordhinayaan yaan la oranay qof iyo laba iyo saddex iyo afar mujtamac horta waa mujtamac xagga jooga iyo xagga jooga waa jiraan dad nolosha ka dhacay waa jiraan dad halkan nolosha ka dhacay sida halkan u badan tahay maxaan ku jiraa because population ka badan
كو خد عين نرش وكبدني كو حاجات شو جا نرش خد عين مركا وحن قبا عبد الحكيم والله قبا فكر كو وادي فكر عنصرية ده مركا ليلا هذا أنا ميدان أرق عنصرية ده ميدان أرق يدود ذا ميدان أرق عنصرية ده وحويان مر أنا مركا نقاله هو سو يبنعه والله رنا يا قفكاس أجانب كبا شقادي قاطي وح إنه وح ما نلو حدا هنا ترى هذا نروح كوف ودي وعي وبنشوف بعدين هذا ما سنتان هذا ما سنتي هي الميكروفون كان عندي هنا عنصريين نقرب شوكته ميا ميا فكر كي ميا ميا حلبان أذبان كوف عمي أذبان كوف عمي ستة عنصر إن ما تغطين وكشك إن وحق هذا نسيم بدون ينفر بدل إن تتكلم في عنصية واحد صالك هو بنسوق هذا نيا حلقي يا أبا أبا هي وحلق الشيء سديد النموذ qayb kamida qurbajooga waxan qaba 90% nolosheedu inay ku xirantahay ayaga jaamacad iga soo bixiyaan family-geeyo xusoo diraan wax kale oo u baahan ay soo diraan maalinta aan la hadlo si sharafan buu ila hadlaa derkay ugu raadir maxaad u baahan tahay waan ogahay doorkay leeyihiin inay hotel dhiseen baan ogahay in dalka investment badan ay ka sameeyeen baan ogahay laakiin waxa leeyahay ninka dibadda ka yimiday waxa wadato haday dhaqaale tahay haday dhibaato leedahay haddii waaye kala wadato ee sheeg aniga oo igu dhaylan aniga adii soo laabtay waxaan doonayaa inanka qurbajoogu maadaama walaalkii yahay inaadeerkii yahay inaabtigii yahay habroodaagii yahay saaxiibkii yahay dadku friendiska saaxiibka leey moodaana saaxiibka ii dhow yahay dhaliisha adiga ku haysataa anigu aan ka saxay mudan xilliban aniga ii sheeg anaa kuugu ila wadankii baan joogay ee sheeg dhibaatada kale jirta san solution u helan idhaahdo waxa labiskaaga qaldan hawlaha kala qaldan anaa kaaga waayo een su'aal kale iyo wax yar iyo een inantaas waxa jiraan magacigan ha fuxiya waxa jiraan habluhu yaanay fikri subidin inay nolol badan ku qaataan lacagta aniguba ma jeclinaan $3,000 ama $2,000 anigu xaafad iyada ka imanaya oo hooyday investment inta leegi soo gelisay jaacada inta leegi soo bixiyay inaan ninka ka qaado $3,000 had soo xisaabisa 16 years ka soo baranaya wax waxa la ila garab joogay jaamacadii baa leega bixinay 250 maanta Soomaali weyn joognaa jaacada xal lagu dhigtay 200 ka taga waxa ay raacsan maalinkii koobi $1 soo qaata buug baa igarab socda qalin baa igarab socda labiskayga baa igarab socda intii kale ee bulshada ku dhex jooga ay igarab socota gaarigu weyna qiimeeyoon gaareeyoon ka dhiga 1500 ama 2000 ma ahine laakiin qurba joogtaayno meel isu nimaano weyno hada ma sidin hello halka laba eri baa garay ma badan horta runtii safaan bal baa safaan bal baa waqtigi baa igu gabaabsiya waqtigi baa igu horta in cadaalad ka tagno maaha cadaaladina ka tagno maaha abdikariim baa dhameeyay horta qurba joog iyo qol joog marka laga hadlayo positive way leeyahay negative way leeyahay een marka laga hadlo investment ka fara badan ee Soomaaliland ka sameeyeen waxa ka qaalisan hal qof oo kaliya to inaga dhintay badda Liibiya hal qof baa ka qaalisan waxa investment magaalada lagu sameeyay sababtoo qofkaas wuxuu leeyahay u haysta wuxuu leeyahay maanta ka tahriibaya qurba jooga biri birina wasiir buu noqonaya ama dhiji buu noqonaya kaas marka qofka muuminka baa nafta muuminka adduunyada dhan waxa yeelo way ka qaalisan tahay marka material kan dunida inoo yeelo haday eegisan dadkeena asa ka qaalsa halka ayaa aya aadan waa yahay daawad yar intaasi ayaa ku soo gabagabeyna barnaamijkii caawo aynu ku falanqeynay faa'iidooyinka qurba joogta iyo waliba dhibaatooyinka ay leeyihiin waan filayaa in marti sharafta ee masuul iyo waliba marti sharaf kale oo ka soo qayb gashayba ay ka dhax guuxayaan maxaa loo sii wadi waayay maxaa sidoo looga hadli waayay waxaanu balan qaadanay hadana ITV ga Universal in aanu sii wadno barnaamijyadan mid la mid ah oo aanu kaga hadli doono mowduucyadan iyo waliba mowduucyo kale oo aad filaysaan isla markaana tirsan ee barnaamijka waxaa sidoo idin baadhinayay ee anigu Cabdi Rashiid Cabdi Wahaab Xuseena iyo Xamdaha October muwaadinka Hargeysa jooga amba dhulka jooga iyo waliba ka qurbaha joogaada labaduba waa muwaadiniin waa dad dalka u dhashay waxaan leenahay danta guud laga wada shaqeeyo intaas ayaan ku soo gabagabeyna barnaamijka mid la mid ah ka kulmi doono nabaday barnaamijka horta xiisa ayuu lahaa dinkaas iskaafka xirana aad ugu maad celinaya waa baasho aad shaday marka horta aad ayad maad saltiin kulligiin meeshan waxaan ku sameynay discussion ama dood sidaad u taqaaniin ba dunida oo dhan sidaan waa loo doodaa sidaan oo kale fikradu waa loo kale waa lagu kala duwan yahay laakiin waxaan rabnaa anagu inaan barano laftirkeenu inaan afkeenii hooyo ee Soomaaliyeed aan sidaas oo kale ugu doodi karno halkan wadankeenana aan maartay ku qabsan karno doodaas marka ingiriiska waa lagu dhex dari karaa laakiin waxaan hadda inii sheegayaa waa maadaama uu yahay barnaamijka ugu horeeyay waxaan rajaynaynaa inuu kuwa noo soo socdaana nooga fiicnaan doonaan agaasimahana aad ayaan ugu mahadcelinayaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa saaxiibkay weli
horintii aadiga la shaqeeyay barnaamijkan maanta sanad ugu dhaco waayo ma taana amiga wax laga hadlay maxaadooda wax ku saabsanayd qurbajoog maxay faa'iido keenay waxa qasar leeyeen tan wax ka mid tahay faa'iidinka inoo keenay qurbajoog maanta noo yimi aragtana nagala shaqeeyay rindu wax badan inoo kordhiyo hortaad ka macelinay arintaas talabaad waxaan macelinay dhamaan martii sharafta lahayd kan oo soo qayb gashay waxaan ku balan qaadanayaa inaan barnaamij badan oo noocan oo kale in sameyn doono insha Allah muddo ka soo socda idinkana wax ku cusnaa nagala qayb qaadatay nagala shaqeeyaan meed waa meesha ka saxay ummad moogtay waxaan u baahan wax badan dalkan ka saxno dhibaatooyin fara badan baa jira runtina hawshaas ma socoto insha Allah mustaqbalka dhow aad u macelinay mar labaad iyo mustahadba